qaybta ugu muhiimsanoo lagu qarash kareeyo ee arrimaha bulshada. Qodobadaas haddaan saas sii wadno, Paris Clubna way naga cafi doontaa deyntooda. Inkastoona laga cafin, haddana macnaha loo leeyahay diintii waa la cafiyay waxa waaye. Tusaale ahaan, hadday diyaarad runweyga ay taagan tahay oo matoorada la shido ay ku cararto runweyga, waxaa jirta point hadday gaarto diyaaraddu way kacdaba, inay kacda leh waayo ma joogsan karto. Inkastoo marka runweygii aan weli saarannahay oo runweygii aan ku cararayno, critical pointigii take offkaan joognaa, in dhibaato dhacdo oo jidka aan ku socono waddanku ka leexdo oo mashaakil kale ay dhacaan oo ballamadii aan qaadna aan ka baxno oo dhibaato dhacdo ma ogiye, ma muuqato wax in diintaas la cafiya naga hor istaagayo. Saasaa marka loo leeyahay diintii waa la cafiyay, laakiin diinta cafinteedu waxay dhammaanaysaa markaan gaarno completion point, qaybta ugu horeysa decision point-gan haddaan gaarno.